wafdi ay hogaaminayeen guddoomiyeyaasha qoney iyo boholgaras ee deegaanada bay ee gobolka gedo ayaa soo gabagabeeyey kormeerkii ay ku marayeen deegaanada ay saameysay abaarta iyo dadka barakacayaasha ah. Dadka soo barakacay iyo guddoomiyeyaasha oo la hadlay TV-ga Universal waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: aniga cabdiaziz xasan shaxdiil cabdiaziz qooni baa la yidhahda, guddoomiyaha deegaanka qooni baan ahay. Waxaa kaloo ila socda wafdiga ila mid ah guddoomiyihii deegaanka boholgaras, saraakiil kale ayaa ila socotay. Dadka xildhibaanada ah ama wasiirada ah oo dadkan codkooda ku shaqaysanahayo waxaan leeyahay si cod dheer kulan si degdeg loo soo gaaro. Midda kale, hay-adaha samafalka gobolka jooga, kastoo wax u keenaysa dadkan waa gacmo furma ku soo dhaweynaynaa. Toban qof baa la beeli karaa, la deegi karo, ilaahay baa deegi karo. Shan boqol oo qoys baa la dul degtay iyo taayin baa loo waayay. Waan qaylinay, waan araray, ilaa dollar baan boqol jeer tagay. Waxa la soo aqoonsado oo u imaado hal maalin aragtada labas ah yaan ka lahnay waddanka. Waxaan sheegaynaa ummadda meesha ku dandaraysan waa ummad Soomaaliya, waa ummad Islaanla, waa ummad abaar gashay shan sano afar sano abaar hayso, xoolaha ka dhamaadeen, dadka maqaar ka soo dhamaaday, tabar hayso, meesha ku baabaays, annagana korkaana ku baabaays oo awoodna aan u weyn. Zac oo dhashoon laa nafta magaalooyinka la gaadhna dhexda ay kaga dhaceen nafta idi iyo saddex anigoo caruuro hadda xoolaha kolkaan haystay la ii dhiibay oo layidhah u maalmaalna cidla waaban ka imaaday intaan cido korgeeyay. Dhibka ahaya allihii subxaana wa tacaala ahaa inuu iga furtaan uu dowlooyinkii baan ku soo cararay iyo magaalowda meesha iiga dhowaayeen ilaahay inuu nala garab galo yaan ku soo hoos cararna. Anta ihaysan mil hoola noo dhammaari matoor ma haysan reeshi un haysan mil gaaja kaw ninka siidi ihaysade ilaahay wal qubadle ani wal ninin ku qubado ana garab gala hool wal al walaayad qabni waa kay me haga bakta shee tawoj abaara dhamaay walon aaman mil ma magash horto naf bat naf baa soo cararnay ma ogi dhibaato iyo naf bayn gadin wax ma ku soo cod gadin ma tali karo meeshan baa ku dhammaan marshaahina macbin halay moogi inaan ogaado. Waxaa la yidhaahdaa Xasan Abakar Cabdullaah, sakeel garan baan diris baa ihirin habeel uma xirin garan baan ku xirtay ummaddaas masaakiinta ah maatada ah abaartan lagu jiro dhibma la soo mariyo. Waxaa kusoo aragnay dad aad u fara badan oo ilaa saddex kun oo qos gaaray. Dadkaas waxay ka problemlahayen gobolka Gedo oo webiga Jubba labadiisa dhinacba leh, xitaa xuduudda Itoobiya dad ka soo barakacay baa joogay. Waxa hadda hay-adaha qaabishay oo gargaartay maanan arag. Dubay waxaan ku soo aragnay laba barakac baan soo marnay, xag waaweyn dad aad u dhiban. Kii barakacii abore waxaa ku xigay barakac ku yaallo Hargeysa raxmar keeda yaan kusoo aragnay. Barakacaas barakaci ugu weynaa waa saddex kun oo qof way gaaraysa intaan kusoo aragnay meeshaas. Abore iyo Abdulraxmaan waxaan kusoo aragnay ummad tuuran oo Bay iyo Gedaba wax ka maqnaa ma lahayn, in kalena waxay isku dhextaalay intaas in ku dhow. Maxaa keenay dadka kuwaas? Waxaa keenay waa wuxuu Ilaahay qadaray oo kor Ilaahay ka keenay. Ilaahay baa naga qaadi kara, Allah naga qaado, Allah naga qaado aan leenahay, Ilaahay baa naga qaadi karo. Dowladda federaalka deegaankan waa la hilmaamay, waa deegaan Ilaahay ku sabagulay la hilmaamay oo laga tegay oo amni ah. Haddana si kastay ahaato deegaankan waxaa ka jirta macluul aad u ba'an, halka gebi ahaan xoolihii ay dhaafeen haatana loo baahan yahay badbaadinta dadka macluusha u dhammaanaya. Dadku wax hoy ah iyo hug ma haystaan, qoraxdu waa mid kulul, halka biyuhuna ay yihiin kuwa dhanaan. Webiga waxa u jira 20 kiloomitir. Zamzam Cabdikariin, Universal TV, deegaanada Bay ee gobolka Gedo.